waxaan siinayaa sharmaarke oo ka yimid waddanka Australia, ahna aqoonyahan wax ku bartay dalka Australia. Sharmaarke, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad aad u ballaaran aan u gudbinayaa mas-uuliyiinta madasha talasoo jeedinta xarun mas-uuliyadda xarunta talasoo jeedinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa fursadda qaaliga ee maanta la siiyeen ee ku aadan inaan ka arrimino oan ka tashanno masiirka ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaana la weydiiyey su-aal aad iyo aad muhiim ah oo u baahan si ku salaysan caqli iyo aqoon inaan u engage garayno oo aan uga jawaabno. Mid intii iga horeysay waxay isku raaceen meeshii Soomaaliya ay ka timid inay ahayd qabiil iyo diin, taa waa isku raacnaa. Midda kaloo isku raacnayna waxay ahayd ururadii gobnimo doonka ah ee soo halgamay ee la aasaasay wixii ka dambeeyey 1943-dii inay ummadda Soomaaliyeed mideeyeen oo ay raadiyeen inay u sameeyaan institution ka dhexeeya. Wixii ay doonayeen maxaa ka halaabay? Sidee lagu sixi karaa wixii naga halaabay? Waa labada su'aalood waxa taagan. Waxa ay doonayeen, haddaan soo koobo maadaama waqtigu uu gaaban yahay, waxaa weeye waxaa dhacday cadaalad darro siyaasadeed, cadaalad darro dhaqaale, cadaalad darro ijtimaaci. Cadaalad darradaas iyadaha waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay dib u celiso oo ay ka aamin baxaan nidaamkii dowliga ahaa, oo ay ka aamin baxaan nation state, oo ay dib ugu noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Sababta keentay in ummadda Soomaaliyeed ay dib u noqoto horta waa cadaalad darradaas weeye. Haddaan u gudbo, haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan isku dayi doonaa su'aasha maantana la weydiiyey si akademik ah inaan u engage gareeyo, aan wax ka qoro, aan usoo gudbiyo xarunta haddii Ilaahay yaado. Laakiin haddii aan soo koobo intii meeshaas aan fadhiyey, waxyaabaha u baahan hadda inaan samayno waxaa ka mid ah: number one, ummadda Soomaaliyeed waa ummad hadda kasoo baxaysa dagaal sokeeye. Markii dal uu burburo oo dadkii wada deganaa oo walaalaha ay isdilaan, waxaa lagama maarmaan ah number one in la sameeyo waxa la yidhaahdo transitional justice. Transitional justice waxay ka bilaabataa Truth and Reconciliation Commission, waa number one. Waxaa ku xiga compensation and reparation. Waxaa ku xiga public apology. Labada qodob oo ah compensation iyo reparation loo baahna maantayto. Waxaa loo baahan yahay oo keliya in la sameeyo Truth and Reconciliation Commission fursad u siiya hay-ad dib heshiisiineed oo raadisa xaqiiqadii wixii dhacay, oo ay hoggaaminayaan dad muxtaramiin ah oo sumcad ku leh bulshada dhexdeeda. Waa in la sameeyo number one. Dadka Soomaalida waa in loo siiyo fursad isku fugaarayaan, oo qof kasta waxaa ka buuxa memory baa ka buuxa, in loo siiyo fursad ay isku fugaarayaan oo ay uga hadlaan waxyaabihii ay soo mareen. Waa qayb ka mid ah psychologically dadka inay dawoobaan, waa very important weeye. Midda kale oo ah public apology yaa samaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ka tirsanayaan waxa weeye wax guud ay wada samaysteen oo dowlad ah, oo wixii ay ka rajaynayeen oo ay ka rabeen aanan ka helin, oo ay ka tabanayaan cadaalad darro. Ma aha in public apology uu samaynayo urur, ma aha public apology inuu samaynayo qolo. Public apology-ga waxaa samaynaya dowladda hadda jirta. Waxay public apology siinaysaa wixii burbur ahaa oo ay sameeyeen dowladihii Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960 ilaa ma midda hadda jirta, midda ka horreysay. Taas weeye. Tan labaad oo u baahan inaan u gudubno waxa weeye, tallaabo kastoo aan qaadayno iyo hay-ad kastoo aan samaynayno inaan ka eegno dhanka cadaaladda, inaan ka eegno dhanka cadaaladda. Tan saddexaad, inaan bedelno macnaha narratifka oo qof mas-uul ah markuu idaacadda ka hadlo oo ay dadku dhagaysanayaan oo idaacaduhu warkiisu qaadayaan marka uu hadlo oo wax ka baxsan wixii na midaynayay uu ku hadlo, sida hadda meesha tan laga yidhi waa in annagoo isku duuban oo gacmaha ishaysanna aan narratifkaas ka hortagna oo dhahna been baad sheegaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, dadka Soomaaliyeed waa hal isir, dadka Soomaaliyeed meel waxa mideeya waxay ka xoog badan yihiin waxa kala qaybiya, waa inaan dhahno. Taasna waa very important. Tan afraad aan u gudbayo waxa weeye, maadaama waqtigu uu gaaban yahay,
waxaan rabaa nin brofesor halkan wuxuu ka yidhi soomaaliya weligeed dowladma soo marin. anigu waxaan qabaa in soomaaliya ay dowlad soo martay, sababto ay tahay conditionka ugu horeeya oo dowladnimada laga rabo tarsanna waa uu sheegay waxaa weeye waa sovereignty. Sovereignty oo ah in stateku uu awood u leeyahay in xuduudadiisa badda, dhulka, cirka inuu maamulan karo. waan yeelanay, laakiin conditionadii kale oo ka hooseeyey yaan buuxsamin. waana ku dadaali doonaa oo dowladda hadda jirta ee kuka dambeeya waxaan ka codsanaynaa inay ku dadaalaan. waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmad ku jirtay khudbadii JFK oo ahayd ask not what your country can do for you but ask what you can do for... macnaha adiga ha isweydiinin, adigu ha weydiinin waxa dalka uu ku qaalayo. qof walow annaga naga mid a aan isweydiinno waxa dalkanaga iyo dadkanaga aan u qaban karo. waad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum.